waxa ku sugnay holka lagu qaban doono doorashada madaxweynenimo ee dawladda Jubaland maanta oo ah sabti 23ka bisha November waa maalin ay isdiiwaan gelinayaan murashixiinta xilka madaxweyne kuwaas oo shahaadadii dabcan aqoonsiga iyo tartanka xilka madaxweyne ka qaatay gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dawladda Jubaland sidoo kale murashixiin kale ayaa wadada ku soo jira oo halkan soo gaari doona waxa kamida madaxweynaha hadda talada haya murashax أحمد محمد إسلام أحمد مدوبة ويسوي هذا قادم دورة شهادة مش راح نمو يو طبعا كقادم دورة قد دورة شوين مسؤولين يو كرجوكتو دورة شهادة الله سعوتا أيا سدوك لهولك قاركوت كسوان قارنا إيمان دونا قار كامي دو مشرحين تا أو الله هذا لني وحا أي كور بيحيين درين كودا يسدي يو أركان يو طبعا هدي لغا قوليستو يهدي قوليستان با in markasta natiijada gudiga doorashooyinka ay aad ugu kalsoon yihiin waxay sidoo kale sharaxaad ka bixiyeen oo ay la dardaarmeen gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dawladda Jubaland oo ay sheegeen in dabcan ay hayaan shaqo wanaagsan kuna booriyeen in ay ilaaliyaan waxa ay ka sugayaan umada reer Jubaland bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin inna salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam wa ba'd maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan gudoomay shahaadadii musharaxnimada madaxweynaha waxaan rajaynayaa in doorashadu ay si xaq iyo cadaalad ah u dhacdo waxaan gudiga doorashooyinka ku boogaadinayaa in ay si cadaalad ah u dhaxdhaxaadiyaan tartamayaasha aniguna waxaan diyaar u ahay in aan ka qayb galo doorashada waxa kale oo diyaar u ahay in aan ku qanco natiijo kasta oo soo baxda natiijada ka soo baxda doorashooyinkaasi السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أنا فيصل محمد متان ساكن وحن صوب وقضي حرمتا داود فرقه دو أي تهي قدقة دور شوين كي حدودها جبلان ومعلومها كو قدو جري شقدو دا دستوري غاها اللومك عابي وحن ساكي آن لفرستي غور هوري قدقة يو قدون كيسا انتبه وحن كوضا هذا الناي سيدي أي دور شدو سحب سميل أو قد علاهيد waxaan sidoo kale ka wareysanay ama aan weydiiyay ino qayb ka mid ah waxyaaba maskaxdeeda ku jiray si wanaagsan ayaa la iga shaafiyay waan la qanciyay halkan imaatinkaygii wuxuu ahaa maaragtay mid wanaagsan intaa kadib waxaan guda galnay shaqadayda caadiga ahayd ee halkan u nimi waxaan dib aan uga kulanay mar labaad gudiga waxaan arkay shuruudihii dhamaan looga baahnaa qofka musharaxa ah in ka midana waan soo buuxiyay oo waan dhameeyey waana ku qancay sida natiijada ay ugu soo bandhigeen waad mahadsantihiin dareenkayga waa mid aan la qiyaasi karin waa mid taariikhi ah waa mid aan uga hambalyeynhayo dadka reer Jubaland oo dhan shacabkeeda xukuumaddeeda ciidamadeeda dhammaan waa farxad u soo hoyatay dadka reer Jubaland dad badan baa kula tartamaya oo madaxweynaha hadda talada haya uu ka mid yahay marka rajadaadu intee la egtahay seeta rajadaydu waa boqolkiiba boqol madaxweynaha waxaan aaminsanahay inuu waqtigiisii xilhayntu ay dhammaatay obna uu yahay inuu dadka la tartamo aniguna waxaan u diyaar ahay inaan si dhab ah ula tartamo wixii calafkayga aan qaado saa umaana kuwa kala baxayna boxkaas ina loo dhigo ayaan aad u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed dadka reer Jubaland intaas ay sugayaan musharaxiinta hadda ku tartamaysa xilka madaxweynuhu ka mid yahay aad baad u kala aragtid duwan tihiin doorashada waa isku haysaan sida muuqata natiijada ma aqbalaysaa adigu haddii aanan aqbalin uma imaadeen ba halkan waxaan mar walba aaminsanahay natiijada kasoo bixi doonta inay tahay mid ay dadku gudigu u diyaarsan yahay inay tahay mid daacada mid hufnaana sida aan shuruudaha aan ka akhristay expectationkeenna waa un sidaas waxaan filayna waa saas maxamed soo faysane shabelle tv magaalada kismaayo abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada